talooyinka keenaba ahayd miisaaniyadu marka ay maal gelisho sidii wax looga qaban lahaa hadii aan la ku roon yahay abaaraha labada arimood ee horta ay ugu sii daranay waa taa miisaaniyada 2023ka haddaba waxa ka mid ah xildhibaanadii diiday in la ansixiyo miisaaniyadaasi xildhibaan meedhane xildhibaan ugu horeyn bulsho TV waa kugu soo dhaweeraya maxaad ku diiday bulshada u sheeg بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم كو وحن جعلا هرتا إن لغا دودو ميزانية دا لغا دودستو وحن آمن سنة هيني كيني لهايدنا افتيمسو دروفاك لغد سنة دل كوكو كالجرو دبديتنا وحقبت كي مركا هلقا تلسو جيدنا عصوب أي كدالتو تا معنى هيدونا ما أها إن أنا شقفي عن سوق من قددو waxna aad u amaanaya gudida maaliyadda oo runtii shaqo aad u fiican ka soo qabatay oo wax ka bedel ballaaran ku soo sameysay waxa xusid gaar ah mudan in dawladaha hoose ee dalka ay 313 ay u soo kordhisay halka dawladdi dhexe 1.3 kamida ay u kala wareejisay wasaarado iyo hay'ado kala duwan waxaan tabayay markaa والله وانت الله هنا ان كسو بارن دغنو سيدي واخ لوغه قبن لها سعر بررك ان ان ديت لو ينكا كينا باي هيد ميزانيه دو مرخا اي مال غليشو سيدي واخ لوغه قبن لها هدي الله كو رون يحي ابارها لبدا اريمود هورتا دي اوغو سي داراني وا تا وها حسيد غار مودن حنوندي او يغنا دي امي خمانتا دروفها اسبيتالدينا كا جيرا دا وينو لا سكونا دروفها سو دن وحي او باهنيد ان لغا دودو دودا دخديدنا اي كو سو بخي لهيد talooyin dheer intay gudidu soo qabatay anoon marnaba dafiraynin wax tarkooda marka doodad wax doonaysaa arrimahaas lagaga hadlo golahiidi ka horreeyay inta badan arrimaha noocan oo kale way jireen bulshada way ku saluugsanayd idinkana way ka soo dhex muuqatay in sidoono kale bila dood inaad ku sii deysaan suntaas maaha caqabado badan oo marka bulshadeeda horta waxa ka mid tahay quruxda golaha laftarkiisa is dhaliilidiisu marka anigu inaan maanta de hadalladaydan oo u muuqan kara dhaliil golaha ah ma aha foolxumada golaha waaba de quruxda golahaba ayay ka mid tahay marka waanan de uga digayaa saaxiibadayda kale ee aan golaha wadaagno in aanan ku sifoobin cid marka wax walba jecelna degdeg ay isku dhaafiso laakiin aan ku sifowno dad jecel inay ka baaraan degaan oo ka fiirsadaan ayaan u soo jeedinayaa kuse canaanan maayo yacni ma aha canaanan u jeedinayaa ma jirto aduunka haddana gool kulaadka cayaartoyga cabdilhaani baa isu diyaarinaya oo la laagay fursada ee kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya hal eber hal Somtel caalami waaw asbirkiisu fiican saaxiib wad keeshi samaa ma sha Allah saaxiib maxaad ku shubtay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa shan baad ku shuban kartaa shan iyo toban baad ku shuban kartaa labaatan baad ku shuban kartaa السلام عليكم السلام عليكم وحنا جعلنا هاي شركينا قويس حامد هاو اقلاني انترنت ضعيفه وقتينا في عن اني كقع يارو ضل انترنت كفايبركو احمد حوار بدن اسكو حلين لما دداله بدن قرا 818 ساعد نو بحبناتو